lixda sanin oo u dhashay dalka Morocco waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogashaa maadaama ay dalkooda iyo deegaankooda uga yimaadaan in naftooda haligaan nafta umada islaamka haligaan umada Soomaaliya haligaan isla markaasna ay dhulka fasaxadiyaanin 29kii bishii 2024 maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee shanta gobol waxay go'aan ka soo saartay dacwada ciqaabeedkii ka socday maxkamadda ciidamada oo loo haystay eedaysanayaasha maxkamadda hortaagan maxkamadduna waxay ku dhawaaqaysaa go'aankii eedaysanayaashaas bismillaah dowladda buldaan ee soomaaliyeed maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ujeeddo xukun maxkamadeed maanta way taariikhdu tahay 29kii bishii 2024 waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida dambiyada culus go'aan ka soo saartay dacwo ciqaabeed ay eedaysanayaal ka yihiin kow Cabdiqaadir Jaamac Maxamed Saamayare in Caashe Shire Yuusuf 32 sano jir ah ku dhashay isku shuban labo Ayuub Jimcaale Maxamed in Saara Cabdiqaadir Xuseen 19 sano jir ah ku dhashay isku shuban saddex Xasan Maxamed Xuseen in Faanimo Bintu Idris 29 sano jir ah ku dhashay waddanka Morocco afar Axmed Najwi Xafiduuh in Salxa Xafiduuh Bintu Xaaji 37 sano jir ah ku dhashay dalka Morocco shan Khaalid Ladra Ibn Mawlid in Xasniyo Bintu Khamaar 27 sano jir ah lix Axmed Bin Muhammad Axmed in Faadimo Idris 44 sano jir ah Ridwaan Bareekh Bin Xuseen in Faadimo Bintu Maxamed 36 sano jir ah Cabdiqaadir Al Cusmaani Ibnu Axmed in Faadimo Bintu Siciid 53 sano jir ah sagaal Axmed Xuseen Ibraahim in Faadimo Cadow 18 sano jir ah ku dhashay Itoobiya toddoba dheer kadib maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysanayaasha maxkamadda hortaagan oo u dhashay lix ka mid ah ay yihiin Moroccan mid ka midna uu yahay Itoobiyaan markay aragtay cadeymaha laga qoray iyo qiraalka ay garsooray hortiis ka qirteen inay Morocco uga yimaadeen ka mid ahaanshaha iyo kubiritaanka iyo la shaqaynta ururka Daacish isla markaasna ay u soo mareen dalal badan oo Iran 4-5 dara ayna u gudbeen buuraha bari ee Soomaaliya ee calmiskeed muddana ay la joogaan ururka Daacish waxay maxkamaddu ku xukuntay niman kala ah Xasan Maxamed Xuseen in Faadimo Bintu Idris 29 sano jir ah Axmed Najwi Xafiduuh in Salxa Xafiduuh Bintu Xaaji 37 sano jir ah Khaalid Ladra Ibn Mawlid in Xasniyo Bintu Khamaar 27 sano jir ah Maxamed Ibn Maxamed Axmed in Faadimo Idris 44 sano jir ah Ridwaan Bareekh Bin Xuseen in Faadimo Bintu Maxamed 36 sano jir ah Cabdiqaadir Al Cusmaani Ibnu Axmed in Faadimo Bintu Siciid 53 sano jir ah lixdaas nin oo u dhashay dalka Morocco waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogashaa maadaama ay dalkooda iyo deegaankooda uga yimaadaan in naftooda haligaan nafta umada islaamka haligaan umada Soomaaliya haligaan isla markaasna ay dhulka fasaxadiyaanin sidoo kale maxkamaddu waxay 10 sano xabsi ku xukuntay Axmed Xuseen Ibraahim in Faadimo Cadow 18 sano jir ah ku dhashay dalka Itoobiya 10 sano oo xabsi ah sidoo kale waxay maxkamaddu ku xukuntay 10 sano Cabdiqaadir Jaamac Maxamed Saamayre in Sahra Caashire Yuusuf ku dhashay deegaanka isku shuban